kumnaan askare oo Mareykanka ayaa tan iyo dhamaadkii dagaalkii labaad ee adduunka la geeyay goobo badan oo ku yaala Yurub iyo waliba bariga Aasiya kadibna wuxuu joogitaankiisii military ee Mareykanku dunida ku sii ballaariyay dagaalkii uu ugu magac daray dagaalkii argagixisada maanta boqolaal kun oo askari oo Mareykan ah ayaa la geeyay dalal badan oo adduunka ah kuwaas oo ku kala duwan ujeedooyinka joogitaanka wadamada ay ku sugan yihiin haddaba kororka xiisadaha military ee Mareykanka iyo Shiinaha oo haatan saldhigyo military oo waaweyn ka hirgelinaya goobo badan oo adduunka ah ayaa u muuqata mid soo dedejisay qorshe cusub oo uu Mareykanku dib u habeyn ballaaran ku sameynayo saldhigyadiisa military ee caalamka saldhigyadan military ee uu ku leeyahay adduunka daafihiisa waxay ka badan yihiin boqolaal saldhig oo military oo ku yaala laga soo bilaabo dalka Honduras ee bartamaha qaaradda Amerika ilaa qaaradda Australia dalalka Jabaan, Iraq, Afghanistan, Qatar iyo sidoo kale dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga ee qaaradda Yurub kuwa ku yaala koonfurta bari Aasiya taasoo ka dhigan in Mareykanka wadan walba oo dunida ku yaala ay ciidamo ka joogaan marka laga reebo wadamo u fara ku turisa David Fine oo ah khabiir ka tirsan jaamacadda America University isla markaana wax ka qoray saldhigyada military ee Mareykanka sida uu sheegay Mareykanku wuxuu adduunka ku leeyahay qiyaas ahaan ilaa 800 oo saldhig oo military oo ku yaala in ka badan 70 goobood oo dalalka adduunka ah dabcan qorshayaasha saldhigyadan way ku kala duwan yihiin marka loo eego danaha Mareykanku uu ka leeyahay wadan kasta oo waxaa jira saldhigyo qorshaysan oo kaliya ilaalinta dalalkaas sida Kuuriyada Koonfureed waxaa kaloo jira saldhigyo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada dalalkaasi sida kuwa ku yaala dalka Iraq sidoo kale waxaa jira saldhigyo dagaal oo ciidamada Mareykanku ka abaabulaan weerarada military sida Afghanistan oo kale waxaa iyana jira saldhigyo ay kaliya ka hawlgalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska sida dalalka Chad Niger intaas kaliya kuma ekaan ee waxaa kaloo qaarada Yurub u jooga ciidamo ku sugan saldhigyada military ee Jarmalka iyo Talyaaniga oo ka tirsan quwadaha gaashaanbuurta NATO tirada saldhigyada intaas leeg ee Mareykanku ku leeyahay dunida isla markaana uusan maanta dunida ka jirin wadan kale oo intaas leh waxay tusaaleynaysaa in quwadaha kale ee militariga caalamka sida Shiinaha Ingiriiska Faransiiska iyo Ruushka marka la isku daro ay leeyihiin oo kaliya 30 saldhig oo ku baahsan adduunka dibadiisa haddaba ciidamada Mareykanka ayaa ku kala sugan saldhigyadaas waxaa tiradood u dhaxaysaa 150 kun ilaa 200 kun oo ciidan waxayna hadba tiradani isbedeshaa iyadoo loo eegayo dagaalada military ee dibadda kuwaas oo xilli ka xilli tirooyinka ciidamada Mareykanka ee ku sugan aagagaasi ku saleeya hadba isbedelada siyaasadeed ee kala duwan sidoo kale siraha qarsoodiga ah ee xogaha ku saabsan ciidamada Mareykanka ee loo qaado meelaha qaar ma ogola inay shaaciyaan tirooyinka saxda ah ee guud ee xooggaasi ay yihiin marar badan lama oga ujeedooyinka ama nooca howlgalada haddaba guud ahaan saraakiisha militariga Mareykanku waxay rumaysan yihiin in haddii askartoodu aysan maanta joogi lahayn oo aysan saldhigyo ku lahayn Kuuriyada Koonfureed ay mar horeba Kuuriyada Waqooyi soo duuli lahayd halka dowladda Taiwan ay aaminsan tahay in haddii militariga Mareykanku uusan joogi lahayn jasiiradahaas ay maanta Taiwan ku jiri lahayd gacanta dalka Shiinaha dhinaca kalena dadka indha-indheeya siyaasadda ayaa rumaysan in Washington ay guulo ka gaadhay duulaankii ay ku qaaday dalalka Iraq iyo Afghanistan waana mid laga dareemi karo xaaladda dalku hadda ku jira oo ah mid siyaasiyan iyo weliba amniyan aan deganayn bulshada halkaas ku dhaqanna walaac badan ku dhaliyay oo inta badan bulshada Mareykanka sida shucuubta adduunka oo kale badankoodu ma rumaysna in Mareykanku adduunka ku xukumo awood ciidan taasina waxaa sabab u ah sirta xogaha dowladda awgood oo muwaadinka Mareykanka inta badan kama warqabo tafaasiisha ciidamada la geynayo ama ku sugan saldhigyada dibadda ilaa marka ay jiraan dagaalo waaweyn ama askarta Mareykanka lagu dilo dagaaladaas sida kuwii ka dhacay Soomaaliya, Iraq iyo weliba Afghanistan. Shacabka Mareykanku waxba kama oga dhaqdhaqaaqyada iyo weliba joogitaanka ciidamadooda sida gaarka ah ugu sugan wadamada Afrika gaar ahaan xeebaha Soomaaliya ama kuwa dhaca koonfur bari Aasiya. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in mararka qaarkood dowladda Mareykanku aysan shaacin qiyaas cayiman oo khusaysa tirada ciidamada militariga ee ka howlgala dibadda, marar badanna waxay ku marin habaabisaa lambaro been abuur ah oo aan rasmi ahayn oo ka duwan tirooyinka dhabta ah ciidamadaasi sida laga soo xigtay ilo Mareykan ah tirada ugu badan ee ciidamada Mareykanku waxay haatan ku sugan yihiin dalka Jabaan waxayna tiradoodu ka badan tahay 50 kun oo askari koonfurta Kuuriya oo sidoo kale Mareykanku uu saameyn weyn ku leeyahay waxaa ku sugan ciidamo badan oo qiyaastii gaaraya 26 kun oo askari qaarada Yurub gudaheeda waxaa jooga ku dhawaad 33 kun oo askari badankoodana waxay kala joogaan Jarmalka iyo weliba Talyaaniga
labaatankii sanad ee la soo dhaafay tirada ciidamada Mareykanka ee ku sugan Iraq iyo Afghanistan waxay mararka qaar kood kor u dhaafayeen 200,000 oo askari gaar ahaan marxaladihii ugu horeeyay ee sanadkii 2002 ee bilowgii duulaankii Afghanistan iyo bartamihii 2003 ee dalka Iraq sidoo kale tirada shaqaalaha wasaaradda difaaca Mareykanka ee ku sugan wadamada Khaliijka ayaa ka badan 10,000 oo ay ku jiraan ilaa 9,500 oo ciidan oo military ah si kastaba ha noqotee ma jirin madaxweyne Mareykan ah oo qorsheynaya inuu waligii sii joogi doono Afghanistan, Suuriya, Iraq iyo guud ahaan Bariga Dhexe ama kuwa kale ee ku sugan daafaha dunida sida ku cad wargeyska Mareykanka ee The Wall Street Journal Mareykanka ayaa amar ku bixiyay in ciidanka iyo qalabka qaar lagala baxo gobolka Khaliijka qorshahaas oo ay ku yareynayaan joogitaankooda Khaliijka iyo guud ahaan ba mandaqada Bariga Dhexe sida laga soo xigtay saraakiil wargeyska la hadlay saddex baytariyada gantaalaha Patriotka ayaa lagala noqday safiirka hore ee Mareykanka David Mark oo dhinkiisana sheegay in dalkiisa uu ku guuleystay oo uu gaaray hadafkii uu ka lahaa duulaankii Afghanistan kaasoo ahaa in laga takhaluso Al-Qaacida dhexdeeda isla markaana la yareeyo saameynta Taliban balse haatan la gaaray waqtigii ciidamadaas laga saari lahaa dalkaasi yareynta ciidamadan sida laga soo xigtay saraakiishani waxay la macno tahay ka huleelida kumanaanka askari ee Mareykanka ah ee isaga baxaya saldhigyadooda gobolka waxayna talaabadan ku soo aaday iyadoo Washington ay dib u habeyn ballaaran ku wado joogitaankeeda ciidamada Mareykanka ee daafaha dunida bixitaanka ciidamadu waxay u muuqdaan inay qayb ka noqon karto qorshaha madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu xoojinayo ka hortaga waxa uu Mareykanku u arko khatarta Shiinaha ee sii kordhaysa waxaana ciidamada ka baxay aagagaas la geyn doona gobolo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu haatan diirada saaro xulufaysiga cusub ee bilowday kaasoo ka dhex bilowmay Shiinaha iyo Ruushka waxaana u muuqataa inay tahay ujeedada ugu weyn ee qayb ahaan loo dhimayo joogitaanka militariga Mareykanka ee gobolka Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo muddo badan ku naaloonayay militariga Mareykanka oo goobo muhiim ah ka joogay gobolkaasi maxaa yeelay waxaa wali ku sugan goobahaasi maraakiibta ciidanka badda Mareykanka xeebta Bahrain waxa ayna jirta maraakiibta diyaaradaha xambaara oo si joogto ah ula socda isu socodka biyaha gacanka ama badda cas si ay u sugaan amniga biyaha caalamiga ah sidoo kale saldhiga ku yaala dalka Qatar ee lagu magacaabo Al-Udeid kaasoo ah kan ugu weyn ee ku yaala goob ka baxsan xuduudaha Mareykanka halkani waa barnaamijkeena xulashada dunida aad mar walba kala socotaan horfadhi media intaynu ku kulmi doona barnaamijyada soo socda amaana Allah